ku dhawaad 40 ruux ayaa ku geeriyootay halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa 80 ruux kadib markii duqeyn lagu garaacay xariiq ay ku sugnayeen dad muhaajiriin ah oo ku sugan waddankaasi Liibiya duqeynta ayaa ka dhacday xeerada ku taala duleedka magaalada Tripoli ee dalkaasi Liibiya sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Liibiya ayaa sheegay in tirada dhimashada dadka lagu laayay xeerada degmada Tajura ee banaanka caasimadda Liibiya ay intaasii ka sii badan karto waxa uu intaasii raaciyay in ilaa iyo hadda ay shaqaalaha gargaarka degdeg ah ay weli daad gureynayaan meedadka iyo dhaawacyada ay wax ka soo gaareen duqeyntaasi bayaan ka soo baxay dawladda taagta daran ee beesha caalamku aqoonsan tahay ee waddanka Liibiya ayaa lagu cambaareeyay weerarkaasi warsaxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarkan uu ka dambeeyay generaalka awoodda badan ee Khalifa Haftar Khalifa Haftar ayaa weli dagaal ku wada dawladda ay beesha caalamku aqoonsan tahay ee ka dhisan magaalada Tripoli ee waddankaasi Liibiya